السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي الله كان واسم ستيفي كسر دوادا وركا تلفزيون كاسم سعودي أخريو أنا وعبد سني قلدي أقول بحلي كان وركا أتكلم وأنتم تانو حاكم إذا ففهند رادو كسر بحى يا قرح نس ميدا منها إسكو قرح هي مقاياد لغو قيلو كت الله بار بولشة بر حد يدراويست إسكو إسكو سيد كا قرحان أو دوق يصل لقى مغلق أنت بدن مقدشو أي واحد في المامين وها قرح اسم ميدا منها قرح عاس أي واحد في ليس ده شجلا مها أمنيها nin naftiisa saliga ah oo ismidaamiyay wuxuuna ka dhacay maqaayada u dhow X bar bulsha oo ku taala isgoyska sayidka ninkan ayaa la sheegay inuu soo dhex galay ismarkaana uu fariistay dadkii ku sugnaa maqaayadana kadibna isku qarxiyay maqaayada uu baxsaday ninkaas ayaa waxa la sheegay inay ahayd mid lagu qaylo bulsha badan ay ku sugnaayeen xilligaas markaan dadku ay ka shaahayeen qaraxa kadib ciidamada amaanka gaar ahaan ciidamada booliska kuwa naba sugida militaryga oo goobta qaraxa soo gaaray ayaa gabi ahaanba isku gadaamay laamaha amniga oo ka hadlay qaraxaasi ayaa waxa ay sheegeen in inta la xaqiijiyay ku geeriyoodeen shan ruux tiro kalena ku dhaawacmeen balse ila madax banaan oo SMSTV ay heshay ayaa waxa xaqiijinaya in tiradu intaas ay ka badan tahay islamarkaana ay gaarayaan ilaa 9 ruuxa dadka ayaa lasoo sheegay halkaasi waxay ka soo gaadhay ee dhimashadu ay tahay 9 ruuxa askarka tirsan ciidamada dawladda ayaa la sheegay inay maqaayadaasi ku sugnaayeen markii qaraxa dhacay ee dad kale oo shacab ah oo halkaas ka ag dhawaa maadaama goobta qaraxa ka dhacay ay ahayd goob dad shacab ah ee degan yihiin isla markaana ay ku yaalaan xarumo ganacsi iyo sidoo kale maqaayado iyo waliba dukaamo laga dukaameysto kulanka ayaa ka taliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay maanta qaar ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo xilal kala duwan ka soo qabtay iyo waliba qaybaha kala duwan bulshada reer Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan isugu yimaadeen Muqdisho waxa ay ku dhaliileen qaabka siyaasadda madaxweyne afta gareen oo u wado isla markaana muddexileedkiisii uu dhamaaday siyaasiyiintana ayaa waxay isku raaceen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi afta gareen in waqtigii uu ka ilaaday isla markaana loo baahan yahay in xilligan uu qabto doorasho si looga gudbo nidaamkana waxay sheegeen dhinaca kale inaysan xilligan muuqan ee faale lafta gareen oo ku doonayo in doorasho ku qabto waxay baaq u direen madaxda dawladda Soomaaliya iyagoo sheegay in heshiiskii dhawaan lagu gaaray baydhabo inuu dhigayay in muddo 9 bilood kadib in doorasho la qabto isla markaana hadda ay u muuqato in doorashada ay dib u dhacayso haddaba mas'uuliyiinta halkaas ka hadasho waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudan maxamed musa shaah abdirahmaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee maxamed sheekh usmaan jawaari iyo waliba gudoomiyihii isaga ka horeeyay shareef xasan sheekh aadan iyo mas'uuliyiin kale oo kulankaasi ka hadlay hadda waxaa ka mid ah mas'uuliyiintii sida aadka ah u weeraray madaxweynaha lafta gareen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo goraalkaasi ka hadlay isiin ku tuugan ee hakabashi degdeg ah mar walbana wali isiin rajeynaa in soo horan dareertan oo guuleysataan gobollo badan la mid ah laakiin Koonfur Galbeed madi unu kooyn la dareertan nidaamka Koonfur Galbeed ku jira dhalinyarada oo yaryar oo gurigii wasiirkii keen hore maaliyadda degan iyo wali yareena waqtigaa dhammaaday weerara laaka qaadi wali la kiriday toddobaad ili baasuukii qolkaas yar la kiriday toddobaad iliyad wali kale la soo biyay wal kasta oo madfac ee la ka tuuro koro la ka tuuri tobishan qof wad madmay kanaadero todobaati litaad uu laadasay kiridaas qawaarinta anbaa baydow hal kilometer wali my folk way kase baydow my folk inta may dhaafu koro inugumna may dhaafu koro bonkay nidigaasna la dareertana yaani xaradi military go hobay galna dhaafa makuudumay deero mucjisada oo shalay daraadan dheega wali haytay wali la kulmay saraakiil oo yani ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliisku mid ah oo runtii iyadu ku qayb qaadlo oo ayan dagaalinka kun khawaariinta saana fikir in weydii maadaama deegaankii kaana de la haysta bala in kiya badan aan dheegi wali haytay lan oonaytay kumada dadka mas'uuliyiinta ee reer Koonfur Galbeed ee sheegay deynuunay meelahan ku bayeer deynuunay wali lan ku bayay wali eray oo lan kooyay maay fuulka deegaankaas maadaama reer boqol hore degayaan
خوب جدالك دجال لما سيو هلا بناء لما كوني دينوني أيوة ما يفوت كده يفوقن خلا ليابو هاي بعدين كنا كذا كفر قلب سيدكو برا كقوم ماس معمول كاتو كتالي هاي كفر قلب بل دجمو ينكي شغلة هوسه هل دجمو يسحق ما شيءو كرنه مجرد ما دجمو ينك بقالة حكومة مجرد ما دجمو ينك أو قبل كبايع حكومة مجرد أول ما سد دجمو ينك اسمار كل اسكت درا لبعت ميجي دوين أنت حكومة هل كيلو متر أو بيضة ويا حكومة أنا وري إلا تلفت جرام أسوب ولي بعنيا حبس جاس إلا كبير نفتي سامبان هل كيلو متر أو حبس يا كجر ولكن بانيا إنونا داتك انتفردي أو كفر قلبتها كجيدة أو نوع البلس كجرة ساحبها لو مسؤولي دا سينسارا مسؤولي دا سينسارا ولي واحد حفصيك لفت قرين كجرة إلا كبير ونوالي سين شاقنا شركي كان كلي بلد دريرتين وديالك ففاهي دونا نيروبي كشيرني نقو آنيها كقادني كلي بدا عدو كل حرير يقول دريرتين قوان كان ولي واحا إنو بيدو سينا بلش بلش أكتوبر شنطية بنو بيدو سينا فران عبد العزيز لفت قرن ننكو ولايكي ولي إيد إنجيري عبد العزيز كناف يعني مغا فيلوا ولي لا إراسي لفت قرن صعب كيك راهي لفت قرن ولي كلنا وقتك عطم عادي مددي اللي كينك تلقالي عمر كينك دنبو يتلاري حتى هالسنة كينك دروي ولكن تلقالي إن هذا الدقال انت خواري تمركاسي كديب دور شل قبضة أنا وريك أبي دولة فدرال كان خيان تيا قبان دولة فدرال ملحويني جمهورية فدرال كصوماليا يباحي وريك راح فلادي بينوي راح فلادي هليسا صوبي وسؤال لي عبد العزيز فرصة أي سيوي أو هالسنة أرق دي خواري تكل الدقال أرينا أقلاتي حدنا هل تلعب من أجل أن الدينون يباكوا بهوي تادا مركان وريك أبي دولة دي فيدرال كان خيانتي انت هذا ميل روك دون سعدان عربوي مين موغطة إن هذا عرق دي عرق تاسول قبض دون ولي سين شاقي مركون داد كوال بنا ولي سوار صداينا ان هادي او اربور كيريد هالك كيلو متر ساي سادا دي او سيريد ميل سو بي دون ون دي ارگر واب لاوني بريال كنتم ولي دي شراني يعني فير كوفر قلبت نوع البيت لسك جرام يلا شراني ولی این دیار گروهی نجیت کاست داره اونو دمرن باید او ساز کسند. حالا که ولی کی جبی جبیه ترکوفر قلبت گیلا ان رجایه. حالا که ولی کی جبی جبیه اونو مسئولیت نسارم و مسئولیت داد که دیگانه دکل سارم وایه. ای که های فدگای کوکای ایرا ماستی. دادن دلک کویه با های این عیدم دا ادمیس ay ka joogan gudaha Soomaaliya oo aqbalay in codsi kaga yimid dowlad Soomaaliya ah in muddo lagu kordhiyo muddada ay sii joogan gudaha dalka Soomaaliya dalalka ciidamada ka joogan Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen codsiga dowlad Soomaaliya ay ku aadan muddo 9 maalmood ah dib loo dhigo wajiga labaad ee ka bixitaanka ciidamada admisa warqada loo diray xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres iyo waliba madaxweynaha golaha amniga ee qaramada midoobay Frida ayaa waxa dowladaha kala ah Kenya, Ethiopia, Djibouti, Burundi, Uganda waxay ku muujiyeen inay taageersan yihiin codsiga Soomaaliya ay ahayn dib u dhigis lagu sameeyo ka bixitaanka ciidamada admis ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay dowladaha ciidamada ka joogan Soomaaliya ayaa waxa lagu yiri howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya admis wuxuu idin soo qorayaa taageero xoogan oo ku aadan codsiga rasmiga ah ee dowlad federaalka Soomaaliya ee ku aadan in la joojiyo farsamahan dhimista saddex kun oo askari oo muddo saddex bilood ah ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dalalka ciidamada Soomaaliya ka joogana howlgalka admis ayaa waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan la shaqaynta maamulada Soomaaliya si ay u hirgeliyaan barnaamijyada lagu heshiisiinayo markaana waxa ay sheegeen in wajiga labaad ee dhimista ciidamada admis inay muddo saddex bilood ah ay dib u dhigayaan markaana waxay warqad u qoreen qaramada midoobay
ciidamada amaanka ee gobolka ayaa waxaa la sheegay in ay lama huraan tahay in ay ka mid noqdaan in dhimista ciidamada ay bilaabato marka Soomaaliya ay si guul leh ay u hananto amnigeeda guud oo ciidamada dowlad Soomaaliya ay sugaan amniga deegaanada ay ka baxaan iyo fadhiismada ciidamada admis marka la gaaro 3 bilood kadib in lagu wareejiyo ciidamada dowladda. هيئة مارينتا مسيبوينكا يا وحي دقنين كلا اي كسو سارتاي دوفانتا النينو مامول كهيئة مارينتا مسيبوينكا قران اي سوماليا يا مركلا بلشو سوماليا لو داقي دقنين لحريرتا روباب حوغان او سورتقالا ان اي كدا آن دالكا سوماليا ان مالمها سو آدانا قرال كسو بحي أداس ايا لغور قليي بلشو سوماليا اي كودا غان دمان تدي تبانكا قبرة دالكا ان اي كفي جنادان خطاركا ايمان كرتا او سورتقالتاي inay ka timaado roob xoogan oo la filayo dhawaan inay ka daan geeyga Soomaaliya. Qoraalka soo baxay hay'adda ayaa lagu yiri maalmaha ugu dambeeya bisha September iyo isbuucaan ugu horeeya bisha October ee sanadkan waxaa laga yaabaa in dalka Soomaaliya ay qayb ka mid ay ka dhacaan roob wato daadad iyo dabeylo sida lagu yiri qoraalka, taasi oo sabab u ah iyadoo la filayo in ay duufaanta El Niño ay saameyn ku yeelato Soomaaliya gaar ahaan deegaanada webiyada Shabeelle iyo Jubooyinka oo la sheegay in ay yihiin labada webi ee hadda laga baqdin qabo inay fatahaan markaana dadka degan xeebaha ayaa looga digay in sidan oo kale in ay dhici karto in dabeylo ay saameyn ku yeeshaan. Dowladda Sweden oo shuruud la yaab leh ku xirtay deeq dhaqaale ee siinaysa Soomaaliya, wasiirka gargaarka iyo wasiirka socdaalka dalka Sweden ayaa warqad wada jir ah ay dowladda Soomaaliya u soo direen waxa ay ku qoreen in la joojiyo iskaashiga ku saabsan dib u celinta qaxootiga in Sweden muddo dheer kadib ay ahayd dalalka deeq bixiyaha ugu weyn Soomaaliya ay siiso ay dib ugis ku samayn doonto gargaarka hadii loo adeegsama hadii loo hoggaansami waayo isbeddelka cusub ee Sweden ku doonaysa in qaxootiga Soomaaliya dalkeeda ku nool ee sida sharci darrada u jooga in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Dowladda cusub ee Sweden ayaa waxay doonaysaa inay dardar geliso dib u celinta qaxootiga in dowladda Soomaaliya ay ku baraarugto isbeddelka ku yimid siyaasadda gargaarka ee Sweden, ayuu yiri wasiirka gargaarka John Fraser. Heshiiska Tido ayaa waxaa wada galay xisbiga talada haya ee Moderna iyo kuwa waxa la dhistay ee midigta fog ee loo soo gaabay SD, waxaana lagu sheegay dowladda Sweden inay ku xirtay qayb ka mid ah gargaarka dalka Soomaaliya ee siin jirtay in ay tahay in dib u soo celiso qaxootiga Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee loo baahan in dalka dib loogu soo celiyo haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhiga adeegtana in gargaarkaasi ay joojin doonto sida lagu yiri qoraalka soo baxay Sweden. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin hadalka kasoo yiray Sweden. Talabadan ayaa waxaa dhaleeceeyay hay'adaha gargaarka ee taageera dalka Sweden. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay heshiiskan saxiday iyo in kale mana jirto wax war ah oo ilaa hadda kaga hadashay go'aanka dowladda Sweden ka qaadatay soo galootiga Soomaalida ee ku nool dalka Sweden ee la doonayo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya iyo in kale. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya oo kulamo ka wada dalka Talyaaniga, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiir Xasan Xuseen Maxamed Eelay ayaa kulan waxa uu la qaatay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda FAO ee beeraha iyo sidoo kale hay'adda kale ee ka dhisan dalkaasi Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda Talyaaniga. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Roma. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay si aad ugu wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee arrimaha horumarinta xoolaha dhirta iyo daaqa. Talyaaniga ayaa ka mid ah wadamada reer Yurub ee haatan xiriirka wanaagsan leh Soomaaliya. Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda, ugu yaraan 50 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay goob lagu maamusay dhalashada nabigeena Muxamed oo ku taala dalka Pakistan. Ugu yaraan inta la xaqiijiyay 52 ruux ayaa ku dhintay, in ka badan 60 kalena way ku dhaawacmeen weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday goob ay ka socotay munaasabada lagu xusayay dhalashada suubanaha Nabi Muxamed naxariis nabiga kulkiisa ahaatay oo ka dhacday gobolka Balochistan ee dalka Pakistan, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka iyo booliska dalkaasi Pakistan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, wuxuuna ku soo beegmayaa xilli ay sii kordhayaan weerarada mas-uuliyadooda ee sheeganayaan kooxaha mayalka adag ee dhaca galbeedka dalkaasi Pakistan, taasoo sare u qaaday tirada ciidamada ammaanka ka hor doorashada
قرن كدل كاسي باكستان إلا قرشيني قبصان طبيش جنوري إثنات كسو آدانا كوحدة تهري طالبان باكستان أو آد أغدى غالان تدل باكستان أيا وحي كوميدي سيهين كوح إسلاميين سنعة وحينا دونيان إن أي وير كاسي أي يغو أي بينيين إن أي كدن بيينا سيدو لغوشة غي بيان كسو بحي كوحدان بالسي دولاد باكستان أيا كو أدي سي كوح إسلاميين تي كدقام دل باكستان إن أي كدن بيين وير كاسا دادكا داوع ما أيا لغو daweena isbitaalka ku yaala magaalada master oo dhow wasiirka arimaha gudaha sarfaas bogdi ayaa waxa uu tilmaamay in qaraxan uu ahmid aad u foolxun oo cambaareeyay bishii July ayaa qaraxsan oo kale waxa ku dhimatay 40 qof weerarkan oo ismidaminta oo ka dhacay qooyi galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa waxana ka soo beegmaya shir ay lahaayeen xisbi diimeed oo halkaasii ka socday xilliga qaraxaasi uu dhacay waana qaraxi labaad oo ugu dhimasho badan oo ka dhaca dalka Pakistan muddooyinkaana warkii oo xilligan ka dhaw TV-ga SMS xaruntiisa dhaxay Muqdisho daawada xilliga waa nagaynta dhanka farsamaysa saraa wuxuu ahaa injineer Mahad Amore tibintu waa uu abtaay guleeda inta warkan warka xiga ku kulmi doona sidaas tiin wadgaliyo inoo la kulantay. haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand hawaalada World Remit waxa ay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga dadka jecelshahay Premier Wallet shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah